qaranka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah kaar qaybintii uga bilaabay gobollada Togdheer, Awdal iyo degmooyinka Oodweyne iyo Buurhoodle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isna u dhigay ka dhul yari ee caasimadda Hargeysa waxa uu ka furay kulan ku saabsan dejinta habraaca wada xiriirka dowladda. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Talyaaniga ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu dokumentiyo sir ah ka iibiyey militariga waddanka Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalkaasi Ruushka ayaa isaguna waxa uu ka urursan yahay xaaladda bariga Ukraine, oo ay sheegeen in ay suurtagal tahay in colaado sokeeye oo horreeyay ay ka dhacaan halkaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Haatanna dhegeystayaal, warkii oo fidsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu xilkii kaga qaaday maareeyaha dalka Cabdi Maxamed Rodol. Waxa kale oo hay-addaasi u magacaabay maareeye cusub madaxweynuhu. Sidaasna waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku sheegay wareegtooyin uu soo saaray oo nuqul ka mid ah soo gaaray wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla, kaasi oo u qoraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilkii kaga qaaday maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaxda kuna magacaabay mas-uul cusub. Wareegtadaasi waxaa lagu socodsiiyey maareeyihii hore ee hay-adda madaxda Soomaaliland Cabdi Maxamed Rodol, waxaana ogeysiin ku lahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyadoo madaxweynuhu ku yidhi sidaa la socoto xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii halan karta. Sidaasi awgeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkaasi qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtada magacaabista maareeyaha cusub ee hay-adda rada ku yidhi markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda duulista iyo madaaradda u leedahay dhismaha qaranka, arkay oo kale aqoontiisa, kartidiisa iyo waayaragnimadiisa, markaan arkay in uu haran karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aamiyey in Mudane Cumar Sayid Cabdillaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah kaar qaybintii uga bilaabay gobollada Togdheer, Awdal iyo degmooyinka Oodweyne iyo Buurhoodle. Sida ay ku soo waramayaan wariyeyaasha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla, uga soo warama gobolladaas iyo degmooyinka ay maanta kaar qaybintu ka bilaabantay ayaa sheegaya in goobahaasi ay dadweynaha hadalla uga jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka doorashooyinka Soomaaliland, waxaana dadweynaha qaadanaya kaararkaasi codbixinta ugu baaqeen inay qaataan kaararka, waxaana dadweynaha deegaanada kala duwan ee gobolada hawshaasi ka bilaabantay ku dhiirigeliyeen oo kale inay gacan ka siiyaan gulashada shaqada bixinta kaararka. Howlwadeenada Komishanka doorashooyinka qaranka ee u xilsaaran qaybinta kaararka doorashooyinka ee nagu soo fool kale, gabagabadii guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinkaasi laga bilaabay bixinta kaararkaasi ayaa dadweynaha ku dhiirigeliyey in ay u soo baxaan qaadashada kaararka, waxaanay ku baraarujiyeen inay raacaan tilmaamihii ay soo saareen guddiga heer qaran ee xakamaynta COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ahaa xirashada afsaabka iyo u kala fogaanshaha si loo dhaqageliyo tallaabooyinka laga hortagayo safmarka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa hoteelka dhowr yari ee caasimadda Hargeysa ka furay maanta kulan ku saabsan dejinta habraaca wada xidhiirka dowladda. Sida uu ku soo waramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla, waxaa ka soo qayb galay kulankaasi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, deegaanka, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada agaasimayaasha waxa ay wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta warbaahinta u qaabilsan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Agaasimaha waaxda wada xiriirka ee wasaaradda warfaafinta Mune Maxamuud Toosane ayaa sheegtay in labada maalmood ee shirkaasi socdo si wadajir ah la isaga kaashan doono sidii wada shaqeyn waxtar leh ay u yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta warbaahinta u qaabilsan hay-adaha dowladdu. Waxaanay u mahad celisay mas-uuliyiinta soo ajiibay martiqaadkaasi ay u fidiyeen.
agaasimaha guud ee wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maxamed yuusuf ayaa isaguna waxa uu sheegay in kulankani wax weyn ka taray iyo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo laamaha dowladda. waxaanu tilmaamay in lagu dirsayo sidii wadajir loogu baahin lahaa xogta dowladda islamarkaana wacyigelinta bulshadu u baahan tahay loo midayn lahaa. agaasimaha warfaafintu waxa uu sheegay ee guud in laga howlgalay tayeynta wax soo saarka iyo adeega warbaahinta qaranka. waxaanu xusay in hay-adaha kala duwan ee xukuumadda looga baahan yahay inay la shaqeeyaan warbaahinta qaranka. agaasimaha horumarinta beeraha roble cabdimuuse, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdirashiid ibraahim sheekh cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka cabdinaasir axmed xirsi oo yana ka hadlay shirkaasi ayaa majeertay dadaalka warbaahinta qaranka. waxaanay ballan qaadeen inay si dhow talooyin la xidhiidha hannaanka looga wada shaqeyn karo sidii bulshada loogu bin lahaa macluumaad waxtar leh. waxa kale oo shirkaasi ka hadlay madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah loogu adeego bulshada, isagoo ku baaqay in dhalinyarada looga fadhiyo inay ka howlgalaan sidii farsamooyinka tiknolojiyada ay uga faa'iideeyaan gudbinta iyo difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdinaasir ree cumar jaamac oo si rasmi ah isagu u furay shirkaasi ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in xafiisyada wasaaradaha u qaabilsan warbaahinta kala duwan ay kala hadlaan sidii ay xiriir joogta ah ula yeelan lahaayeen wasaaradda faafinta. wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda faafinta iyo daneeyayaasha kaleba ay ku guuleysteen inay 30 sannadood kadib sameeyaan siyaasadda warbaahinta qaranka oo waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan xilgurashada iyo tayada warbaahinta qaranka oo ah mid si loo siman yahay ugu adeegaysa bulshada dalka. tartanka ciyaaraha naadiyada heerarka kala duwan ee ka dhisan caasimada Hargeysa oo si habsami ah uga socda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa galabta waxaa garoonkaasi isku hareeray amaba ka dhacday laba ciyaarood oo xiiso badan oo ay iskaga hor yimaadeen. wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo warfaafinta iyo weliba wasaaradda biyaha iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. ciyaarta hore ayaa dhex martay wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo ka wada tirsan naadiyada heerka labaad. ciyaartaasi oo ahayd mid xiiseedu aada u sarreeyey, koox kastana ku dadaalaysa inay garoonka guul kala tagto, ayaa ku dhammaatay 5 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. geesta kale ciyaartii labaad ayaa dhex martay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo wasaaradda biyaha, taasi oo ahayd ciyaar ku dhisan weerar iyo weelcelis, waxaana ay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxdii ciidanka qaranka ee Gaashaan. wafdigii uu hogaaminayay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si diirra loogu soo dhaweeyey degmada Balliharca ee gobolkaasi. odayaasha waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo deegaankaasi ayaa waxay ku soo dhaweeyeen. waxaa munaasabadii halkaasi loogu qabtay ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Balliharca, kuwaasi oo waftiga uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen, waxaana ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinkooda isla markaana ay soo dhaweynayaan. istuwayaasha wasaaradaha waxbarashada biyaha iyo caafimaadka oo yara goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in waxqabad ballaadhan ay ka sameeyeen deegaanada nabadooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay garab istaagaan mas-uuliyiintooda iyo dowladooda. gabagabadii murashaxa golaha wakiilada Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa ugu mahadceliyey bulshada Balliharca sida qiimaha iyo maamuus kale ee ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu sheegay in guul iyo u rajeynayo isaga oo u ballanqaaday dadka deegaankaasi ku dhaqan wax ka qaban doono guud ahaanba dhibaatooyinka arrimaha bulshada ee halkaasi ka jira. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobollada Marawi Jeex, Togdheer iyo Awdal inay ka faa'iidaystaan qaybinta kaadhadhka codbixinta oo gobolladaasi haatan ka socda, sida uu warbixintan inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse. mudane axmed cabdi xuseen axmed cabdidheere gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa bulshada kubaha laga qaybinayo kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. maanta waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa dhammaan
صدح ده قبل قبل كعودل يو قبل كمروديشة قبل كتقدر سدين ودوكسون وحكب لعمي كارقايبنتي تدكي استيوان قليجي استيوان قليتي قلي وقت جاي كار كقادن لاين بمان تلتشوجا مدير ويان وحن كوجو بابين يا ونشيج يا دمان شعب تاكنول استيوان قليتي قلي إن أي كارير كودي صوت دونتان ملك ستي شوغان كوبي هي اسكت ديوانجليين إن أي كارير كودو دونتان أو أي سوشيغان لسكور جليو أنلس ديغانين وقفوا لبا كاركا أو حقا ولي هي عود بحنت أو دونتو أي أن دوكو غوابين نادان هاي حسبك كلمية وحان آد مر لبادو علينا يا تد بدن با قبلادا اسكا ديوانجليي خورة تد بدن أو استيوانجليي بان كارير كي قادن وحان آد وقرر تشوينا هاي إنه دمان مددا لو أستيجي كوميشن كقرن كو أستيجي إنه يسكو ديوان قليان إياق أو إلالين أي وقتك مر لباد إيا مر سدحات با إن دمان عيدتكو إس أبابلان سيدي كاركا وقادن لهايان كوي تدك سيد الله سو قرر لها سيدي مشرحين تو إنه كقايب لحاد لك قادتو سيد الددك هاي وقادن لهايان كاركا مشرحين تحسبك كل مية وحان مر لبعض كعلين يا إني كلا شقيان تدخل سدة أي كارك أو قاضن لهايان هدي كله ديجان تهاي إيه هدي كله برلمان تهاي با إسدوها وسارة عفمات كقبل كأودل أي أقرب عفمات وحو كرو ريجي هاي دا سيف تشيل درين سدة وكسو رما يوريها وكالدا ورك السومال لان يسول لو قسو رما مقالدا بورا ما بكر حسن عافية مناسبت كبر او لوقب تي وريتشين تاقب كاسي وحا هذا الكتشيري يسدوها وسارة عافمات كالسومال لان مصطفى مومن موسي او شاقي ان ديغ لاسيك كوبان تهي قرب عافمات او لوقا ديك سدو ان لقو حلو هاما هاودا كعاويا تدكا وهالي لو حارون كوفر 19 اي حال دودو ايادك تهي dalka ay xidhan hawlwadanada caafimaadka ee u adeegaya dadka oo asiba xarunkaasi yagab kale oo caafimaad kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa aad loogu baahnaa masuul ku hadlay afka hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal ayaa isna sheegay in agabkaasi caafimaad ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dadaalada ku saabsan xakamaynta xarunkaasi gabagabadii maayorka degmada Buura Masleban Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caali Timbro ayaa hay'adda Save the Children uga mahadceliyay qalabkaasi ay soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolkaas waxaana ballan qaadeen in agabkaasi noqon doono mid looga faa'iideysan doono sida ugu haboon halka warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland Daahir Jaamac Diiri ayaa gaaray gobolka Tugdheer kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay safar ku gaaray bixinayay gobolada dalka gudoomiyuhu waxa uu sheegay in safarkiisu daaranaa sidii uu uga lahaa xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliland waxana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliland inay kaga warhayaan xaaladda nadaafadda iyadoo lagu jiro xaalad adag oo ay jiraan xaruumo iyo abaaro bishii barakeysneed ee Ramadaan ay fuudayn ugu soo hayso agista kale gudoomiyuhu waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliland inay barbar istaagaan walaalahooda naafada oo ay ka saacidaan xilligan adag ee lagu jiro sidii ay uga bixi lahaayeen isaga oo intaasi raaciyay in aanay dadka naafada ahi awoodaynin in ay la soo baxaan quutal daruurigooda gabagabadiina qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Tugdheer ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland in ay la siiyo tallaalka COVID-19 maadaama ay iyagu u nugul yihiin xanuunkaasi Sultan Jabaale Maxamed Ciise oo kamid ah madaxda qabmadiyada Soomaaliland ayaa fariin ku saabsan qaadashada kaarka codeynta doorashooyinka iyo ka feejignaanta xarunka COVID-19 u diray bulshada Soomaaliland. Sultanka warbaahinta ku hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qaadashada kaarka ay muwaadiniintu codkooda ku dhiibanayaan ay tahay fursad ay mar kale ku dooran karaan murashaxiinta ay warkaan inay ka shaqeyn doonaan danaha horumarneed ee deegaanadooda iyo samaynta shuruucda qaranku u baahan yahay oo anfici doonta. Suudaan Jabaale Maxamed waxa uu xusay in muhiimadda koobaad ay tahay in aanay bulshadu dayicin fursada qaadashada kaarka codeynta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay muwaadiniinta ugu keenaan deegaanada kala duwan ee ay ku nool yihiin. Gabagabadii Suudaan Jabaale waxa uu bulshada isugu imaneysa goobaha qaybinta kaararka u jeediyay inay raacaan tilmaamihii ay soo saareen guddiga heer qaran ee xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha ka feejignaanta xanuunkaasi.
gudoomiyaha ku xigeenka ururka samafalka ee gaarooday deeq cismaan daahir iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa wacyigelinta qaadashada kaarka colinta doorashada ka bilaabay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada salaxli gudoomiye xigeenka ururka gaarooday waxa ku welinayay safarkaasi wacyigelinta ururka dhallinyarada degmada salaxli ee loo yaqaano saydo safarka gudoomiye xigeenka ururka gaarooday ayaa waxa ay ahayd sidii bulshadu u qaadan lahayd kaarka colinta sidoo kalena uga feejignaan lahayd halista xanuunka covid 19 deegaanada ururka gaarowdii uu ka sameeyey wacyigelinta waxaa ka mid a salaxli kaamtuug ina guuxa inayre bahadhamal qoolbuulale iyo qaar kale ururka gaarowdii ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada si hoostaga degmada salaxli ku booriyay inay qaataan kaarka codinta muddada kooban ee loo cayimay si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee in ay wax doortaan lala doorto odayaasha haweenka iyo dhallinyarada deegaanadaasi ayaa sheegay dhankooda in ay qaadan doonaan kaarka codinta murashaxa mustafe cismaan magaalo oo xisbiga mucaaradka ee ucud ugu sharaxan golaha deegaanka ee degmada berbere ayaa fariin ku saabsan ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo ka feejignaanta xanuunka covid 19 u diray dadweynaha ku nool gobolkaasi saaxil mustafe cismaan magaalo waxa uu warkan ku sheegay isagoo u waramaya wakaaladda wararka somaliland ee sola waxaanu tilmaamay in looga baahan yahay dadka ku nool degmada berbere inay qaataan talooyinka amarada guddiga heer qaran ee xakamaynta xanuunka covid 19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ee kala fogaashaha ilaalinta fayadhowrka iyo tallaabooyinka kale ee lagu xakameynayo xanuunkaasi gabagabadiina murashaxa mustafe cismaan magaalo mustafa tiijar waxa uu bulshada ku nool gobolka saaxil usoo jeediyey in ay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee loo mudeeyey in ay dalka ka qabsoomaan dhammaadka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirro taasi waa fursad ay bulshadu ku soo dooran karto buu yidhi xildhibaano danahooda u adeega islamarkaana matelaya iyaga qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada berbera ayaa ka warbixiyey dardargelinta ay ku sameeyeen koruqaadida nadaafada iyo dhanka fayadhowrka guud ee degmadaasi weliye cabdisalaan xariir sheekh cismaan nuure oo wakaalada wararka somalilan soona uga soo warama magaalada berbera ayaa warbixin ugu kuurgelayay dadaalada dowladda hoose ee degmada berbera ka sameeyey amaba ay ka sameeyeen howlaha nadaafada iyo xoojinta fayadhowrka guud waxa uu kusoo diray halkan magaalada berbera arooryada hore waxaad indhaha ku dhufanaysaa shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose magaalada berbera iyo gaadiidka ay wataan oo ku guda jira howl maalmoodkii magaalada ay kaga qaadayeen xashiishka iyo qashinka dadka ayaa iyaguna goor hore u diyaar garoobay shaqaalahaasi dowladda hoose magaalada berbera waaxda saxada iyo gaadiidkooda si ay xashiishka u saaraan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada berbera xasan cabdi cali ayaa ka warramay shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose ee magaalada berbera iyo howl maalmeedkooda waxaana uu ka warramay sida ay arrimaha nadaafada wax uga qabtaan iyo weliba bilicda magaalada taasi uu sheegay inay si weyn iyana wax uga tarto caafimaadka bulshada ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera waaxda arrimaha bulshadu waa wax aada u ballaaran waana waaxda inta badan ay ka gaadhaan serviceka bulshada loo qabta ay halkay ka gaadhaan weeyaan qayb ka mida weeyaan markaa qaybta saxada iyo bilicda runtii gudoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanku guud ahaan iyagoo oo raacaya siyaasadda ay u dhigeen oo runtii ah in effortka ugu badan la geliyo nadaafada iyo bilicda magaalada berbera waxay dejiyeen guidelines bay dejiyeen guidelineskaasoo aan ku maamulo markaa nidaamka bilicda iyo saxada ee magaalada waana meesha effortka ugu faraa badan la geliyey hadday noqoto xagga gaadiidka daryeelka shaqaalaha iyo waxyaalaha soo raaca run qaybtaasi saxada iyo bilicdu waxa ay ka shaqaysaa waxa weeyaan koruqaadida nadaafada magaalada guud ahaan iyo bilicda magaalada berbera oo aanu qaadanay barnaamijkii la odhan jiray berbera oo cagaaran oo nadiifa qaybtaa waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 13 gaadiid gaadiida oo gaadiidka qashinka qaada ah iyo laba gaadi oo yaryar oo iyaguna kormeerka iyo isku xidhka howlaha ka qayb gala 15 gaadi baa ka howlgala waxaa ka howlgala in ka badan dhah la shaqeeyaa guud ahaan waa 8 saacadood waxaanaanu u kala jabinay inay noqdaan 5 saacadood oo gelinka hore ah iyo 3 saacadood oo gelinka dambe macnaheed waxa weeyaan labada gelinba qaybtaas way shaqaysa waxa kale oo ka howlgala iyaguna ay howlgalaan 7 cishe ee wiigaba oo maalinta jimcaha lafteeda waanu shaqaynaa 8 saacadood
iyadoo shaqaalaha annagoo ilaalinayna xuquuqdooda inaan u sameyno overtime oo lacag loogu bedelo 8 saacadoodba oo ay qaataan. Waxaa kaloo soo raacay iyaguna shaqaale ka badan 135 shaqaalaha oo iyaguna habeen ka hawlgala laamiyada oo runtii nadaafadda iyaguna ka qayba. Waxaa soo raacay sariibadaha iyo xiradhiigta oo nadaafadooda iyagana kor loo qaado. Nidaamkaasi waa nidaam si fiican noogu hirgalay, waana nidaam runtii aanu doonayno inaan si sustain gareyno oo halka ay ka sii socoto sanad walbana inaan wax ku sii dhannahay magaalada Berbera. In laga waayay labadii sanadood ee u dambeeyay duqsigii faraha badnaan jiray ee waqtiga maaragtay jiilaalka iyo qabowga iman jiray, runtii halkaasna xoogga waxaanu saarnay iyadana qaybtii la odhan jiray hygiene-ta ama sanitation-ka ama waxa la yidhaahdo fayadhowr. Ilaahay mahadii waa noo hirgalay, waxaanu samaynay layn u gaara oo saxada iyo u gaara oo qof kasta oo muwaadin oo magaalada Berbera ku noolay uu soo garaaci karo meelaha aanu ku dhejisnay, oo muwaadin kasta oo qashin ka cabanaya uu soo garaacayo oo odhanayo halkaa qashin baa yaalla, ha layga qaado, layma soo marin, baabuurkii muu soo marin, mitna hadduu ciladoobo kale si fudud baan informationka u helaa runtii. Sidoo kalena madaxa caafimaadka degmada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Xamis ee Aadan Haybe ayaa isaguna ka warramay arrimaha fayadhowrka iyo arrimaha kale ee waaxda saxada ee dowladda hoose magaalada Berbera ay ka qabtaan magaalada iyo sida arrimahaasi isu caawiyaan islamarkaas inay wax uga taraan guud ahaanba caafimaadka bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo arrimaha fayadhowrka. taa hawlaha ay jeentu meel fiican maraysaa. Sidoo kale guryaha iyo faamiyada waxaa la faraa in bilicadaha dibadda soo deyn oo guri kasta uu bilicad qoto, xashiishka iyo saas kale ay maintenance kareeyaan, xashiishka meel ku haboon dhigaan, suux kastana waa laga qaadaa. Marka alxamdulilah xaaladda fayadhowr degmada bay u hersaraysaa. Dowladda Niger ayaa sheegtay in la xiray saraakiil isku dayay subaxnimadii Saaka in ay afkambi militari ka sameeyaan dalkaasi. Dowladda ayaa intaasi ku dartay xaaladda dalku ku soo laabay sidii caadiga ahayd kadib markii la fashiliyay afkambigaasi. Wararka ka imanaya Niger ayaa sheegaya in koox ka tirsan ciidamada dalkaasi ay Saaka isku dayeen afkambi, laakiin ay awoodi waayeen inay galaan madaxtooyada waddankaasi kadib markii ay iskacaabil xoogan kala kulmeen ilaalada madaxtooyada. Isla saasiinta labada dhinac ayaa socotay muddo ku dhow 30 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Isku dayga afkambi ayaa ku soo beegmaya iyada oo madaxweynaha la doortay ee Maxamed Basuum isu diyaarinayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Mucaaradka ayaa diiday in lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday dalka, inkastoo markii dambe maxkamadda dastuuriga ay xaqiijisay guusha Maxamed Basuum. waxaa afkambigii ugu dambeeyey ee uu dalka Niger ka dhacay bishii Febraayo 2010, waxaana xilka xilligaasi looga tuuray madaxweyne Maxamadu Tanga. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Talyaaniga ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu dokumentiyo sira ka iibiyey militariga waddanka Ruushka. ciidanka booliska Talyaaniga ayaa sheegay sarkaalkaas la xiray uu noqday basaas u shaqeeya ciidamada Ruushka. waxay wararku intaasi ku darayaan in la mustaafurinayo laba sarkaal oo Ruushka uu ka shaqeeya safaaradda Ruushka ku leeyahay Moscow. wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa u yeedhay danjiraha Ruushka u fadhiya Talyaaniga oo ay u gudbisay dacwade ka dhan ah howlaha basaasnimo ee halwadanadiisu ku kaceen. wargeysyada ka soo baxday waddanka Talyaaniga ayaa qaarkood waxay daabaceen in goob ku taala magaalada Rome baabuur dhexdiisa Ruushku kaga iibsaday sarkaal Talyaaniga, kaasi oo qaatay lacag gaaraysa 5,000 euro. dalka Brazil ayaa wajahaya qulqulatooyin siyaasadeed kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa cirku ay tageen amaba ka tageen shaqadii xilli dalkaasi laga diiwaan geliyey dhimashada ugu badnayd ee xanuunka COVID-19 ee maalin keliya, taasi oo gaaraysay shalay 3,780 qof. saraakiisha ciidanka ee sida joogtada shaqada isaga casilaya ayaa sii badanaya, waxaana ay qayb ka tahay carada dadweynaha reer Brazil ka qaadeen fashilaadda dowladda madaxweyne Bolsonaro ee xakamaynta xanuunka COVID-19 oo ku laxaalsaday waddankaasi. 3,410,000 qof ayaa u dhintay COVID-19, waxaana dalka labaad uu noqonayaa ee xanuunkaasi ugu badan yahay adduunka oo dhan, iyada oo laga helay 12.6 milyan oo qof. adeegyadii caafimaadka iyo cusbitaalada ayaa gaaray marxalada ay la tacaali kari waayaan dadka tirada badan ee uu soo ridanayo xanuunkaasi COVID-19. golaha amniga ee qaramada midoobay oo tixraacay ayaa war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Yemen ayaa sheegtay inuu jiro xiriir iyo iskaashi ka dhexeeya maleeshiyada xuutiyiinta iyo ururada argagixisada Daacish iyo Alqaacida.
warku waxa intaas ku daray in maleeshiyada xuutiyinta ay dhawaan sii daayeen 220 maxaabiis alqaacida iyo sidoo kale mid ka mid ah dadkii ka dambeeyay qorshaha weerarkii markabkii USS Cole taas oo muujinaysa in xuutiyinta ay xiriir adag la leeyihiin alqaacidada sidoo kale warbaahinta ayaa intaasi ku dirtay in 15 xubnood oo alqaacida oo ku sugan magaalada Sanaa ay hoos tagaan kooxdaasi xuutiyinta warbixinta ayaa muujisay xiriirka xuutiyinta iyo ururada argagixisada uu gaaray heerkii ugu sarreeyay kaasi oo ku dhisan wada shaqeyn iyo xogsweydaarsi si loo weeqo xasiloonida iyo midnimada shacabka Yemen warqadan ay dowladda Yemen u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ku taariikhaystay 3 Maarj taasi oo ka kooban 22 bog oo ku qoran 3 luqadood oo kala ah carabi ingiriis iyo frenchi warkii aad ka dhageysanayseen radio argiisa codka jamhuuriyadda Soomaaliya qaybteeda qiimaha iyo sharafta badan ee hawada laga dhageysanayo waa nagayntaasi iyada oo dhageystayaal ay halkaasi qaybaha kale barnaamijyada inoogu sii anbaqaadi doonaan Khaalid Maxamuud iyo Qadir Xuseen Saciid oo isagu inoo jooga dhinaca farsamada studio caawinoo daadinaya bal markan aan u dhibaadno dhinaceenii barnaamijyada iyadoo barnaamijka aa waqtiyada oo kale dhageysataan uu yahay barnaamijka la yidhaahdo Hagaha Nolosha kaasi oo inoo soo jeedin doono Axmed Xuseen Cali Cawaale.